السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا كو سوغنا هاي المغن فاشيون اند ستوديو اوكيا لا ويست لندن سبيشالي حافظ الصوت هول سوق الله يغانو وما وحا هال كان يقول لسوغن ملكيليه المغن فاشيون اند ستوديو او عبد المالك مدوني يمكن ميكروفون كو سودوي كالسن تي في كو سو بوقدي alla magan studio fashion wa dawdihi wa dawnahay en soo dhawaaday idinkuna ku soo dhawaada alla magan fashion and studio en alla magan fashion and studio wuxuu ku yaala south hall saadu sheekteba marka gacmo furnaa idinku soo dhawaynina abd malik wa kulleeba dunida dacladeeda waa laga daawanaya madqanaay tukankaagu kulleeba magaciisa meel walba uu ka dhaco dadku way wada garanaya marka waxaan doonayaa bishada inta ku daawanaysa inaad halkan uga yara ay faahfaahisid waxyaabaha aad tukanka ku haysid inkastoo hadana xaggii madadaaladii iyo waliba muusigii eesihii haddii la yiraahdo mataqaanaayd kaydkii aad tahay dhinaca kalena de aad alaabtii kale aad ku iibinaysid waxaan doonayaa in yaro faahfaahina inaad ku bixisid alamagan been markii hore wuxuu aan ku ahaa xaga maartay kaydka muusiga iyo heesaha iyo fiidiyowada en laakiin hadda wuxuu ku soo daray oo ku sii caanbaxay en waxyaabo kasto oo en maartay dumarku ay isku qurxiyaan ama ay xidhaan tusaale wuxuu haytay cabaayadaha iskaafiyada duruucda en kareemyada en wuxuu haytay boorsooyinka qaybta boorsooyinka talyaaniga wuxuu hayaa oo kale tahay duruucda muxuu ahaa kuwa digitalka number 1-kii xariirtii jewelry-ga waxyaabaha ay dumarku xidhaan waxyaabo far badan boorsooyinka yararka ee waletka faraantiyada sadadka muxuu ahaa cabaayadaha waxyaabo aad u far badan ayuu maaragtay adigu soo daray waa tahay aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa cabdimaalik booqashadan kusoo booqanay kalsin TV ummadda adduunyada dacladeeda ku dhaqan ee halkan ka daawanaysan waxaan u leenahay la socda alla magan fashion and studio kaalay wax walba oo ka helaysaan oo aad u baahataan haddaa dumartiin haddaa ragtiin iyo haddaa sugaanta dhinaceediba tiin aad u baahan tihiin waxa ka helaysaan alla magan fashion and studio marka waxaan leenahay idin seegin cabdimaaligna uu idin fadhiya halkan oo uu idin soo dhoweynaya gacmo furmay isku soo dhoweynaya assalaamu calaykum.